waa mahadsan tihiin sida oo aan aad uga soo qayb gasheen caawa kulankan aan iskugu imaanay, islamarkaana aan ugu duceynayno uguna hambalyeynayno walaalkeena Maxamuud Axmed Maxamed Baafo oo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka 11-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka soo qayb galo farxadda hambalyada loo sameynayo walaalkeen Maxamuud Axmed Baafe oo aan saaxiibanahay. Waxaa kaloo aad u soo xasuustay aabihii Axmed Baafo aan soo wada shaqaynaynay anagoo isagoo ah maamulaha batroolka ee gobolka Bay inaan soo wada shaqaynay. Anna waxaan ku kalsoonahay inuu xildhibaanka ka soo bixi kara aqoontan u leeyahay, inuu ka soo bixi kara kaalintiisa iyo si mid ka sii fiican inuu ka soo bixi karo. Waxaanu afkiina ku hadlahaya Maxamuud Axmed Baafo. Sida loo sheegay, reer Baafo guud ahaan waa dad caan ah oo la yaqaan Soomaaliya. Runtii taariikh wanaagsan ku leh, dad la yaqaana jiro, taariikh xun lagu yaqaan, laakiin waa dad taariikh fiican lagu yaqaano. Waxaan leenahay waa nin karti leh, aqoonna iska leh, garan karana baarlamaankan 11-aad markuu soo galo adduunkan isbeddelka maanta ka socda oo ah mid kii hore ka bedelan ayaa imaan doona, nin la jaan qaadi kara inuu yahay. Iyaan horta meeshan ka cadaynaya anigu iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu soo dhoweyno, xaflad u dhigno, u ducayno, la talinno, wax u sheegno, wax ka celinno walaalkana xildhibaanka aad wada taqaaniin Maxamuud Axmed Almulaqab Baafa. Waan marti sharafta ka soo qayb gasha xafladan ballaaran oo aan ku soo dhoweyneyno kuna xusayno xildhibaankeena Maxamuud Axmed Maxamed Baafo oo degan doorashadiisa ay ahayd Koonfur Galbeed Baraawe. Waxaan mahad u celinaa dhammaan marti sharafta inta fadhiiso rag iyo dumarba leh oo ku faraxsanaa ilmo Baafe. Waa dad asal ah, ma guuraan ah, la yaqiinay noloshoodii oo dhan. Ilaahay waxaan ugu barayaa xilkiisa inuu Ilaahay la guto faatixadana umara. Waana farinteedu waxay tahay toos waxay ugu socotaa xildhibaanada la doortay ee sharafta leh noocaa doonta ku soo gal baarlamaanka. Laakiin caawa waxaa ku horyaal mas-uuliyad weyn. 20 million oo Soomaaliyeed oo dibadaha ku nool iyo gudahaba 300 iyo dhowr qofood ayaa go'aan masiiri ah ka gaari kara, una qaadi kara dhanka wanaagsan, una qaadi kara dhinaca waalida. Waxaan leeyahay u isticmaalaa codkiina si caqli ah oo waddankani political stability ku heli karo. Markaad codka bixinayso waa inaad ka fikirtaa go'aan inaad qaadanayso ah waddankan inuu noqon karo mid dagaalka hadda uu ku jiro civil war-ka ku sii wada, iyo inuu noqon karo codkaaga mid u horseedi kara barwaaqo iyo deganaansho, iyo in waddankan uu noqdo dowladaha caalamka ee dhaqma ee sida nabadda ay kuwa hadda aan joogno kala kamid ah inuu u noqdo. Intaa kadib waxaa mahadgaar ah aan u jeedinayaa duubabka Soomaaliyeed eena soo garab istaagay, nagana ajiibay xafladan inay ka soo qayb galaan, sida suldaanada, ugaasyada iyo nabaddoonada. Intuba waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin ajiibitaankii aadna soo ajiibteen. Soo agaasimay waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanka ay u suurta gashay inuu ku guuleysto doorashada baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya. Mudane xildhibaankeena Maxamuud Axmed Baafe, waxaan uga rajaynayaa Ilaahay inuu xilkaas uu qaado u fududeeyo. Wiilkaygaan leeyahayna walaalkay dhihi maayo, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xilka loo dhiibay in Ilaahay uu fududeeyo. Waad mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad noo soo horteen caawana xafladan aadka u qurux badan aad nagala soo qayb gasheen. Aad baa uga mahadsantihiin. Caawa looma soo kala harinaa umaleynaya jaaliyadda reer UK. Dardaarmo xildhibaan Maxamuud Axmed Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Baafo, waxaan kula dardaarmayaa
عدالت وحخبط طبقة قرقارك الدنيرتا قود أهان قار أهان دقانك أو كسو جيلو أه شبه الله هوسي ugu dambeeyeen xildhibaan maxamuud axmed baafo oo qadka taleefanka kaga qayb galay xaflada ayaa u mahadceliyay jaaliyada reer UK iyo dadkii ka soo qayb galay xaflada loogu duceeyay ay sharaf leh iskale ee jaaliyada reer UK waxaan leeyahay waa mahadsantiin Thank you.